la jaanqaad taxanaha barnaamijka dhakhtarka jacaylka qaybtiisa 8 iska dhaadhici wiilkan dheer ee jalaqsan jaangooya jiibti iyo jaanta jikaarka haynoo dambeeyo waa inoo dhiirigelin laagta sheerta iyo subscribe-kaba dheega u saar youtube-ka kaamil show maa caliish wixii ku dhaafay anaa kaa dabageenayo bal iga qabsa qaar ka mid ah astaamaha luqadda jirka ee aad ku fahmi karto ninka inuu ku jecel yahay number 1 hadduu ku eego si qoto dheer ah 2 hadduu taabto gacantaada 3 dibnihiisu been ma sheegayaan 4 hadduu garabkiisa kugu soo tiirsado 5 hadduu habku siiyo 6 hadduu wejigiisa foolka fool kuu qaabilo 7 hadduu qaato neefsasho dheer 8 hadduu kugu soo dhawaado oo hoosta kaa soo gala 9 hadduu kugu dhaho ereyadaada qaar u dhigma 10 haddii baalasha sumiyaashiisa kor u kacaan marka uu kula hadlayo 11 hadduu kula jaanqaado socodka oo dhinacaaga socda 12 hadduu iska kaadhiso sidii caruuskii 13 hadduu codka sare kuugu qaado markuu kula hadlayo 14 haddii aad ku aragto dhidid fara badan 15 hadduu hadalku ka duuduuro xishood aawadii inta badan xidhiidhka wada hadalka raggu waa mid ku salaysan ficil kaasoo gudbiya jirkeenna waxaa ku jira dareenkeenna iyo maskaxdeenna fiiro gaar u yeelo aan ku baro qaar ka mid ah ragga dumarka ay necab yihiin waxaan kuu rajaynayaa inaadan ka mid noqon liiskaas 1 gabadha cabashada badan 2 gabadha basariyada 3 gabadha muranka jecel 4 gabadha bilaa ixtiraamka 5 gabadha aflagaadada badan 6 gabadha bilaa jacaylka 7 gabadha socodka badan 8 gabadha istuska badan 9 gabadha shaxaadka badan 10 gabadha kibraaniyada 11 gabadha murugada badan 12 gabadha rag la socodka badan 13 gabadha mashquulka badan 14 gabadha beenta badan 15 gabadha sirta ilaalin 16 gabadha iska dhista ragga kale markay suuqa tegayso 17 gabadha baahida badan 18 gabadha dhaliisha badan 19 gabadha balwada u saaxiib 20 gabadha waalid caasiga 21 gabadha aan la aqoon waxay doonayso iyo waxay diidan tahay 22 gabadha gafkeeda raaligelin ka bixin ma ahan xidhiidhka lamaanuhu sidii Tom and Jerry waa mid ku salaysan habdhaqan anshax suuban laga deexan karo jiliinka wanaagsan